قرا جامع قرا إسماعيل أيا إسوغو ياري كولان ديك ديكا إسيما دا داقان كاه إيه مغالا دا الله سعان وضي باريغا سول إس أرغو دا ديك ديكا آه قرا دا باريغا سول أيا وحا لوغا أرهن سانا يا لابا قوضو وصالكا كوها يا مستقبل كودا سياسة ديد ومالميه اوغو دن بيسي او هريي إسقاب قابسي يسيد او كالي كالا عرقتي دوانان حوغاني لابدان دقمو اي دونا اي مامولكا كمدح بنان سومالي لان اي بودلان باها اي وقت اي حادر كا اتاقان لابدان مدورو وحان اي وجه اي مرحلة دي اوغو اتكايد اي سومران انتي اي سومالي لان كولاتشرين ديريرتا سياسة دحان مسترفردية اي سعاد اوغا سو هرچيستي كولان كا اي قرادادو يالان اي اي كمد نقوشة دا سياسة ديد اي مامول قبولايد كا بودلان وربحين تيناننها اي اي نكوفر غين اي ناقو لبداسي مران ايه كالارك تدوانا شو ايه قلقلي حلوفة باريغا سول كاسيه او اي كوكالة تغييهين سياسة دهان ايه مستقبل كودا ميش اي وحلاق ايبسان ايهان ايه او سومالي لان سندكي وقودن بيسي دير الحوقان كولتشري ايه وقت ايه حادر كا اوحا اي سيوين وقوشان شيران ما ملقوبوليت كبودلان او دورة شدي سي الله فيلا ايهين اي دعضو سندك فوضا ينقصوها ايه بلوغيسي iyo oo kala dooranaya laba daran mid dooro dhinaca kalena laba shimbirood dhagax ku wada dilaya ayaana kulanka garaadadu ku soo beegmaya qayb ka mid ah garaadadan ayaa waxa ay gacan saar hoose la leeyihiin dawladda Soomaaliya oo ay siyaasad ahaan isku sanbanaan yihiin halka garaad jaamac garaad Cali iyo xulufo kale oo hoggaaminayaana ay dirir siyaasadeed u dhaxayso dawladda Muqdisho ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo muranka siyaasadeed ee ka aloosan garowe ayaa ay la kala safan yihiin sida oo kale garaadadu inta ugu badanina waxa ay la jiraan mucaaradka doonaya inay la wareegaan maamul goboleedka Puntland masabka ugu sareeya hase yeeshee garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa uu la jiraa madaxweynaha iminka talada haya ee Saciid Cabdullaahi Dani isman dhaafkan ka dhaxaya xulufada bariga Sool oo aanay ka maqnayn Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo Cabdirisaaq Firdiye oo iyaguna danahooda siyaasadeed iyo damacyadoodu ay waqtigan haadirka iska hor imanayaan marka loo eego doonista Khaliif oo ah in maamul goboleedka Puntland ay laascaan oo si rasmi ah u la qaybsato iyo doonista Cabdirisaaq Firdiye oo ah labadan degmo inay noqdaan maamul madax banaan oo hoostaga dawladda Soomaaliya istiidooyinka kan xulufada bariga Sool waqtigan haadirka ah dhexmiranaya ayaana keenay kulanka degdeg ah ee garaadada oo uu ka dambeeyo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo markii horena isugu yeeray dirirta Soomaaliland intii aanay bilaaban ka hor lambarkoona waxa ka ah is-aragga isimada dhaqanka bariga Sool inay islaab xaadaan sida oo kalena dhinac isugu lagu dudaan iyagoo khilaafkooda ka horaysiinaya danta siyaasadeed ee deegaankoodu leeyahay taasi marka laga duulayona way adag tahay waqtigan xaadirka ah sida ay isfaham buuxa uga qaataan xulufada bariga Sool aragtiyaha ku hirdamaya magaalada Laascaanood saamiga ay Puntland ku leeyihiin siyaasadeed inaanay waayin xulufada bariga Sool ayaa miiska u saaran oo ah qodobka labaad iyaga oo sida oo kalena aan waayin aragtidooda siyaasadeed ee ah maamul madax banaan inay noqdaan labadan degmo inay ka qayb qaataan magaalada Laascaanood iyo tale doorashada maamul goboleedka Puntland ka dhacaysa ayaana waxa ku xiran shuruudo adag oo ay ku ka tahay inay si rasmi ah ugu biiraan maamul goboleedkaasi si ay wax ula qaybsadaan ugana mid noqdaan aragtida tan ayaana waxa uu ololeynayaa qaybaha ugu badan oo uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Cali siyaasiyiin wax garad iyo sidoo oo kale madax dhaqameed kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah galka seefta ugu lisaaya sidii aanay u dhul dhacdeen aragtidooda siyaasadeed hase yeeshee garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo qaybo kale oo isimada ah oo uu hoggaaminayo ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda waxaana se markii horeba la isku maandhaafay waraaqdii geed sare waabka ahayd ee ka soo baxday magaalada Muqdisho iyo fashilkii ay halkaasi ka keeneen waxaana si gaar ah loogu eedeeyay Cabdirisaaq Firdiye oo ay si gaar ah isu xigaan garaad jaamac garaad Ismaaciil duufaanada siyaasadeed iyo colaadeed ee ay ku dhex dabaalanayaan huwanta magaalada Laascaanood ayaana waqtigan xaadirka ah waxa uu marayaa meel adag maadaama oo damacyo isbarkani ay halkan ku hirdamayaan kuwaasi oo ay adag tahay sida ay uga gudbaan kala taganaan la'aan wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo